So guys, hal mid aan idhi raba, hal mid aan idhi raba. Intaana life kan ka dhaadicin hal mid aan idhi raba. Halka mid aan idhi raba waxa waay. I love you kulligiina. Kulligiina waa idin jeclahay saaid waliba. Halkaan ay ku jirteen. Laabtaan ay ku jirteen. Inta kale aan si dhaadicin mid kalena waa raba inaan dhaho. All the girls oo ku jireen my song waxa idin leeyahay respect respect aniga alaykum warahmatullahi wabarakatuh asxaabtii da qiimaha iyo qadarinta iga mudan oo meel kasto aad aafaha caalamka ka kaga nooshay si kastaadii daawanaysaba waan oo wanaagsan haddii ay kulankaagu u reed soo booqato waxaan ka codsanayaa inaad subscribe tahay saarto waliba aad si share galiso like tan aad saarto marka aad u nuxurka hadalka ka soo boqdan fadlan maami inaad comment caafimaad qaba wixii fikirkaaga xagga hoos igula soo wadaagto wixii cusub iga wareeyso waxaad maqashana ka fiirso hadaba maalmihii la soo dhaafay baraha bulshada ku kulanto waxa si weyn u haysay hadalanta Liil Baliil iyo waliba ACK kuwa oo habla Soomaaliyeed ku soo gafay hadaba Liil Baliil ayaa wixii aan tarbaxshka ay la yimaadeen fagaaraha iyo waliba baraha bulshada iyo waliba hablaha Soomaaliyeed lagu aflagaadeen ayaa markii dhinac walba lagaga dhuftay nuclear kuwaas oo lagu garaacay isaga ayaa waxa uu raali gelin ka bixiyay hablaha uu ku xadgudbay iyo waliba waxa uu ku sheegay heesta ee antarabashka ee uu la hor yimid dadka isagoo oo raali gelin ka buuxda ka bixiyay markii uu jahwareeray dhinac walba nuclear lagaga soo tuuray bidixiyo midigbayada looga dhiibay ayaa uu dalan baabigii waxa uu soo duubay fiidiyowgan xagga horaadkooda aragteen kaasoo uu ku sheegayo in habluhu u dheeman yihiin uuna ku xadgudbay waliba uu raalina ay ka noqonayaan waxyaabaha ay xadgudubka aanu kula kacnayna aniga iyo waliba saaxiibkay CKB uu yiri waxaan ka raali gelinayaa ablaha dheemanka ee walaalaheena aanu ku xadgudubnay hadaba markii hore maxaa kaasi ahaa miyad ka dhacsanayd maxaa si ku kalifay in aad hablo walaalahay oo kala aad soo caydo maxaa sabirka hore ka qaldama hadaba aqliga CK ayay dadyo badan ay tijaabinayeen kuwaas oo ay sheegayeen in arrinta CK ka dambeeyay oo isaguna kubadda Allah hor dhigay oo si kafoolkafoola uu u laaday hadaba amar iyo xaasir hadalka isku soo wada duubay dhaca hadalka iyo waliba Abdul Ciise ayaa ahayd in uu raali gelinka buuxda ka bixiyo hablaha uu ku xadgudbay isaga iyo waliba Aasiiga ay heesta karbaashka lama oran kare ay aflagaadada caadiga ah ee ay u geysteen hablaha TikTokrada ee waliba caanka ibra bulshada talentigooda iyo waliba la jooga waxyaabaha iyaga uu gaarka halkaana ku midadaaliyo kumanaan qof iyagoo qofkiiba u haysto malaayiin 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 hadaba nimankan hablaha ku xadgudbay sida xunna u caayay ayaa markii nigloyarada ugu garaacay adgeysan kari waayay kuwaasoo kaariya xanuunkii isadoo hortaagay raali gelin waliba taas oo ay dadku ka sameysteen balse aanay ahayn mid qalbigooda ah ka soo goday balse hadaba adiga oo niraga maxaa kugu kaliifay hablaha hadaba isaga CK ayaa xaggiisa raali gelin laga hayay la haddana is adkeynaya iyagoo nukliyadu meel kale kaga socda xalana ninkii shiin cule ahaa ayaa kusoo tuurtuuray dhowr dhagax kuwaas oo laga soo dulduulcaysiiyey xagga gurigiisa hadaba waxyaabaha aan la dulqaadin karin ayaa ah waxa aan laga fureysan karin markii dadii u fara badan oo baraha bulshada isticmaala ay quruux iyo waliba dhagxaan furan kusoo daadiyeen kuwaas oo waliba heese bahdilaada iyo waliba qaar kale oo hadal iyo waliba aan dhagaaba looga duwin hadaba wuxuu soo kacay odaygii wuuna soo toosay wuxuu raali gelin buuxda ka bixiyay waxyaabihii aan tarbaqashka ahaa ee hablaha ay kula hadleen ee meel ka dhacahay gefka aan geedka alle isugu soo doosin ayaa waxaa ka garaabay ninka loo yaqaano Liil Baliil balse haddana dhinkiisa ninka odayga ahaa ee CK ayaan lahayn meel uu jaanay cilib dhigay isagoo is adkeynaya waliba nukliyadana ka gabanaya ilaa hadda aan la garanayn meel uu jaanay cilib dhigay iyo meel uu ku sugan yahay ton iyagoo dhagxaan badan ay meelo kale kaga soo dhacdhacayaan CK ayaa la hadda waxa